بسم الله عشان waxaan ku baray inaan saaxiib soo gelin lahayn jadwal jadwalku wuxuu leeyahay khaanado khaanadaasuna qaybo waxa u taxay yihiin jog kuwa jog oo taxan waxa loo yaqaan columns kuwa jiifka oo taxan waxa loo yaqaan hadda cagaarka inoo aan rows marka hore waa inaan fahannaa marka columns iyo rows kadib aan soo gelinaa saaxiib soo gelinna si aan jadwal u soo gelinno waxaan tagaynaa marka hore insert oo halkaas ah kadib waxa ka dooranaysaa table falaarta yar barta ku dhufata kadib waxaa soo gelinaysaa inta khaanadood ee u baahan tahay tusaale ahaan waxaan u baahanahay shan kolom iyo afar row oo macnaheedu yahay shan khaanadood oo hoos ah iyo afar khaanadood oo dhinac ah waxaa rabnaa tusaale ahaan inaan diiwaan gelinno arday iyo imtixaankoodii markaas ay u qorta marka goortaas halkan waxaa ku qoraysaa marka magacaadii wixii la mid ah ka waran marka haddii aan u baahdo arday cusub waxaa samaynaysaa marka halkaa timaada khaanada u dambaysa oo waxaa dhahaysaa tab baa taabanaysaa tab goortaad taabato layn cusub baa kuu samaysmaaya haddii aad rabto marka dhowr layn inaad kusoo darto oo dhowr khaanado aad kusoo darto waxaad samaynaysaa oo chief ah tusaale ahaan saddex xabo kala rabtaa si aad saddex xabo kusoo darto marka saddex khaanadood baa hareynaysaa highlighting ku samey kadibna adoo dul taagan waxaad tiraahdaa right click right click goortaad tiraahdo marka insert dheh insert goortaad tiraahdo waxaan rabnaa inaan khaanadaha hoos kaga darno marka khaanadaha chiefka ana waa row baa la dhahaa sagaa waxaan dhahaynaa insert below kadib halkaa waxaa soo gelaya saddex khaanadood oo cusub ka war haddii aan dhinaca kan kaga daro tusaale ahaan maaddo saddexaad baa jirta af soomaali iyo xisaab waxaa u dheer tusaale ahaan kombyuutar oo kale markaasoo kale maadaama aad rabtay inaad kolom ku darto kolomada tan baa haylad garanaysaa markaa haylad garayso right click dheh insert baa dhahaysaa markan waxaan rabnaa kolom maxaa yeele waa jog weye chief maaha insert columns to the right baa dhahaysaa marka kadib diiwaangelinta baa bilaabaysaa tusaale ahaan waxaa rabtaa inaad qorto magacii ardayga koowaad jaamac faarax tusaale ahaan cali su-aalka ka arka meesha way kugu yartaa wixii masina sababta maxay tahay maxaa yeelay nambarka wuxuu u baahan yahay space yar buu u baahan yahay halka magac u baahan yahay space weyn markaas kale maxaa samaynaysaa marka si aad spaceyada wax uga bedesho waxaan imaanaynaa halkan waxaan aragnaa waxaana kala xanibayay waa xariiqdaa wey xariiqdaasaa dul imaanaysaa goortaad dul timaado calaamada noocaasa marka kuusoo baxdo ba waxaa dhahaysaa click waa qabanaysaa sii dayn kadibna dhinaca u kaxay goobta dhinaca u kaxayso waxaan aragnaa khaanadii nambaradu way yaraanayaan halka khaanadii magacyadana ay badanayso kulli waa nooca wey haddii aad tusaale ahaan inaad soo durjis haddana kan imow kadibna saadheh ama hore u durji haddii aad aragta inaad weynayso kaa dul imow khaanadaha jiifka ah kadibna hoos u kaxay kadibna waa maxay meesha way kuu weynaanaysaa laakiin inta ugu badan waxaa u baahan doontaa inaad kuwa kan kala durjiso casharka ku xigana waxaan ku baran doonaa sida aan jadwalka u qurxin lahayn.